السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الأقصد وهذا برنامج كان عاوة وأنا قوة دكتور يوسف عاوة حين قال لنا حنون كميدة حنون ذا قرعة روغة حنون كاس أولا دهو مع سومالي ملا لكم أحلى أستيو أرترايتيس وأنا نوع كميدة أرترايتيس كا وحمنا أوسامية أرچودا روغة لاب أود حيسا لاب تدا يوسامية أرچو كاس تود حيسا لاب توين كا يوسامية حنون كني وحكرو قرعة لاب توين كالي sida misigta ku dhabarko kale gacmaha laabatooyinka garabko kale laabato kasta xanuunkan uu ku dhacaa marka xanuunkani waxa weeye wuxuu saameeyaa arjoodaas uu ayuu digada ka dhigaa uu burburiyaa oo khad ka saaraa marka arjoodaas ay khadka ka baxdo waxa weeye labadii lafood baa isxuqaya islisaya marka labada lafood ay islisaan ay isxuqaan waxa imanaya xanuun baa imanaya waxa imanaya ruuga shaqadiisii oo hoos u dhacday imanaysa waxa imanayo kale inuu miisaankii uu dhinac fuulo qayb ka mid ah uu miisaankii fuulo oo ay labada qayb ka mid ah isqabsadaan oo kale uu qalooc yimaado labada lafood uu qalooc ku yimaado imanka way siman yihiin labadii lafood waxyaabaha kugu soo dejin kara xanuunka waxaa ka mid ah miisaankaaga oo aad u sarreeya ama aad u cayilan murqadaada oo daciifa ruuga oo nabar hore kaa gaadhay oo aan si fiican loo daweyn uu kugu soo dejin karaa iyo da-da qof hadduu weynaado uu kugu saameyn karaa xanuunkani waxaa ka mid ah xanuunkan calaamadihiisa haddaad calaamadahan isku aragto fadlan dhakhtar ku takhasusay lafaha la xidhiidh si uu kaagala taliyo xanuunkaagu nooc uu yahay iyo xaaladda uu ku jiro haddii aad dareento xanuunkaas oo sii xumaanaya marka aad nasashada kadib aan waxba qabanayn sii xanuunku sii xumaanaya iyo ruugii oo aan si fiican u shaqeynin oo aan kala bixitaankiisii oo kale si fiican u shaqeynin iskeliya qalafsanaan oo kale dareemaysid sanqar oo kale aad dareemayso marad kaabadaha ama fuulis ama ka degayso oo kale xanuunkan waxaa kale oo lagu daaweyn karaa laba qaybood oo kala qaadayna waa qayb qaliina iyo qayb aan qaliin ahayn qaybta aan qaliinka ahayn waxaa ka mid a jimicsi oo lagu sameeyo miisaanki aad yarayso ugu yaraan hadaad 110 kamid miisaankaaga lumiso wax badan baad ka bedeli kartaa xanuunka iyo waxyaabaad ka cabinaysa aad bay kaaga yaraanaysa iyo xanuunka inuu sii xumaado ay hoos u dhac badan baa ku imanaya marka fadlan hadduu miisaankaagu sarreeyo miisaankaaga hoos u dhig jimicsina samee jimicsi maraan kuleeya samee maaha inaad jimka aado aad biraqaad qaado laakiin waxaad samayn kartaa inaad xagaad gaadhi kaxayn lahayd inaad socod soo samayso soddon daqiiqo kale in ka badan anta aad awoodo aad samayso si murqadaadii ay u dhismaan oo aad kaadaan oo aad noqoto qof active aad u noqoto talabaada kale waxa weeye adi jeer dhakhaatiirtu kinin bay ku qorayaan oo kale daawo kaleoba lagu siinaya laakiin daawadaasi maaha daawo xanuunkan wax ka taraysa waxay kaa biinaysaa un xanuunka kaa yareynaysaa bararkii hoos u dhigamaysa ay kaaga yareynaysaa waxyaabahaas may kaa caawinaysaa laakiin maaha daawadani daawo rasmi ah oo xanuunka wax ka tarayso talabaada kale waxa weeye qayb qaliina qaybta qaliinka ah qayb waxa weye artroscopy oo kamaradii lagu soo nadiifinayo laabatadii ruuga oo waxyaabihii ku jiro laga soo nadiifinayo wixii arjoodii waxyaabihii kogodhan lagu soo nadiifinayo tanna waxaa la sameya waxay ku fiican tahay dadka dhallinyarada ama dadka kontanka ka yaroo kale ayaa aad ugu fiican qofka hadduu kontan ka weyn yahay ama 5 ka weyn yahay uma baahna inuu artroscopy lagu sameeyo talabaada kale waxa weeye in lafahagu hadday qaloocan yihiin laisku toosiyo ayadana waa qaliin ka mid a lafa isku toosinta ta ugu dambeysa marka waxaasoo dhan soo ugu dambeysa waxa weeye ruugoo la kala bedelo taasoo ah marka ugu dambeysa qofkana hadi jeer ilaa 10 meelaha markuu yahay ama dhowr 10 ruug kala bedel ayaa loo sameeya ama haddii uu yahay qof da dhexe ah oo xanuunkani ku dhacay oo inuu kadha faamiligiiso kale uu ka dhexlay laakiin xaaladiisu aad qaybtii ugu dambeeyey uu joogo kaana waa loo samayn karaa kala bedel marka daawada kahortag ayaa ka fiican daaweynta daawaduna waxay kaa bilaabanaysaa adiga ayay kaa bilaabmaysaa dhakhtar kama bilaabmayso dawaad cunta kama bilaabmayso adiga ayay kaa bilaabmaysaa waynaad jimicsi samaysaa waynaad socod samaysaa waynaad miisaankaa iska waxaysaa marka daawada barnaamijyo kale aan ka hadli doono insha allah haduu ilaahay ka dhigo oo ku saabsan jimicsiga iyo waxyaabaha kale la sameeyo haddaad barnaamijkana ku cusub tahay fadlan u sheegare si looga faa'iidaysto
برنامج كينان. عادي أنا ومحسنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.